sidaa la wada socoteenber xajadaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka soomaaliya doorashadiisa. ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani si wanaagsanna ilaahay waa noogu qabtay, ma haddaas ilaahay baa iskale. labada gudoomiye senator cabdiqani geelle maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka maxamed kerow maxamed iyo guddiga dhammaanba waxaad intaa la hool culus adinkoo isku duuban. waa laba jeera mas-uuliyad idin saaran tahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. marka waxaa idinlagu sugaya waxaa waaye ummadda soomaaliyeedna in ka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad u soo qaban lahdeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahdeen oo ummadda soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahdeen. marka shirkayna maanta intaas ku saabsanaa, waana noo xiran yahay, waana sii wada shaqaynaynaa insha allah, waa idin garab taagannahay. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 fariin qoraaleed ah. ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.